بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu abshir daahir waais waxaynu halkan ka sii wadi doonaa cashirkii embryologyga waxaynu ka soo sheekaynay waxa uu embryologygu yahay terminolojiyada eriyada u baahan in la sii fahmo marka hore iyo guud ahaan embryologyga periodiska loo qaybiyo kadib waxaynu gudagalnay marka gametogenesiska inagoo ka sheekaynay marka originka halka uu ka yimaado gametesku female iyo maleba kadib waxaynu isla garanay marka waqtiga ay soo gaadhayaan gonadiska oo ay imanayaan xilligaas aynu odhan karno waa xilliga markaa female hadduu yahayna uu soo gaadhayo ovariga gametkii haweenku hadduu mail yahayna uu soo gaadhayo markaa testiska. Iminka waxaynu gudagali doonaa markaa gametogenesiskii ba halkaa kasii wadaynaa. Gametogenesiska waa inaga isla baranay is the male and female gametogenesis is called spermatogenesis and oogenesis. Marka female gametogenesis markaynu sheegayno waxaynu baran doonaa oogenesis. Markaynu ka hadlayno male gametogenesiskana processkooga waxaa la dhahaa spermatogenesis. Waa processka markaa spermtu ay ku develop garowdo. Developmentka human beingku wuxuu ka bilaabmaa waa inagiina fertilizationka. Fertilizationku ah unionka spermatosuaha iyo oocyteku ay ku unite garoobaan si ay u soo saaraan markaa new individual which is called markaa the zygote. Zygote-kaasina uu yahay markaa beginning of life. Haddaba oogeneska aynu soo qaadano. Oogenesis markaynu dhahno waa is the process of formation of oocytes. Waa habka female and oocytesku ay ku abuurmaan ayaynu baran doonaa. Waxaynu kasoo bilaabaynaa markaa perinatal maturation. Inta ayna gabadhu dhalanin perinatal beri waa before natalna waa inagiinidhi waa beth. Before maturation baynu eegi doonaa. During early fetal life marka ilmuhu fetalka yahay oo fetuska yahay uu inside the uterus u yaallo oogonia. Oogoniyada waa inagii haddaynu cashirka qaybtii hore ku noqono waxaynu nidhi markaa primordium germ cellsku ay soo gaadhaan wiigga shanaad haweeney hadday tahay markaa imikaynu ka sheekeynayno female ay soo gaadhaan ovariyada halkaasi ayay gali doonaan. Halkaa markay galaan waxaa ku dhici doonaa mitosis baa ku dhici doonaa. Mitosis markuu ku dhaco primordium germ cellski waxay isku bedeli doonaan wax loo yaqaano oogonia. Oogonia proliferate bay mitosis. Oogoniyihii markaa muxuu sii samayn doonaa? Mitosis buu ku badan doonaa. Oogonia wuu weynaan doonaa wuxuu samayn doonaa waxa la yidhaha primary oocytes. Waa inta ayna gabadhu ayna dhalan. Waa inagii soo sheegnay waa bisha shanaad ee uurka hooyadeed ay gabadhu ku jirto markaa. Near the time of birth. Markay gabadhaasi markaa dhalan doonto all primary oocyteski waxaa ku dhici doonaa bro waxay gali doonaan prophase of meiosis 1 bay gali doonaan. Markaa meiosis bay bilaabi doonaan laakiin meiosisku waa kifaysis lahaa prophase, metaphase, anaphase iyo telophase. Marka prophase of meiosis 1 ayuu ku istaagi doonaa halkuu kasii socon lahaa oo uu sii gudbi lahaa metaphase-ka wuxuu gali doonaa waxa la yidhaha diplotin stage ama resting stage. Halkaama dhaafaya markaa gabadhii markaa muxuu ku joogaysaa oocytkeygii primary oocyte bay ku joogi doontaa ilaa ay gabadhaasi markaa qaangaadhayso. The follicular cells-ka ku wareegsan primary oocytesku are prolific. Markaa waxaa la aaminsan yahay maxaa diplotin stage gelinaya why ay primary oocytesku ay secondary oocytes usii tegi waayaan oo ay processkoogii meiosiska u dhamaysan waayaan intay uga tagaan prophase 1 metaphase u tegi waayaan haddana telophaseki u tegi waayaan ilaa anaphaseki. Why? Sababtu waxa weeyaan follicular cells-ka ku wareegsan primary oocyteska ayaa waxaa soo daynayaan substance bay soo daynayaan dheecaan dheecaankaasoo la yidhaahdo oocyte maturation inhibitor which keeps the mitotic process of the oocyte arrested. Waka marka gabadhii waxay ku joogaysaa un marka ay dhalato primary oocyte bay ahaanayaan eggskeegii primary oocytekaas un bay ku qaangaadhaysaa markay qaangaadho ayuunbuu oocyte maturation inhibitorkaas meesha ka baxaya. Waa marka dheecaanada markaa haweeneeduna la soo daayo kuwaasaana sababi doona markaa oocyte maturation inhibitorkii inay meesha ka saaraan. Beginning during puberty waka postnatal maturationka markaan eegno kaan ka shekeyno waa prenatalkii. Postnatal maturationka markay gabadhii soo gasho markaa puberty usually one follicle matures each month. Waxaynu naqaanaa caadiyan gabadha in hal follicle ay qaangaadho taasoo markaa ovulation ku dhaco each month except haddayna haweenadaasi oral contraceptive bilski dawooyinkii dhalmada joojinay ee loogu talagalay inay pregnant ayna qaadin inayna ovulation una dhicin ay haddayna qaadan. Hadday qaadato ma helayso markaa processkan. No primary oocytes form after birth waka gabadhu marka ay dhalato wax primary oocytes dambe oo u samaysmaya ma jiro. Goor may u soo samaysmeen? Before birth intaynan dhalanba. In contrast marka la barbar dhigo ninka markaa degto mailiska primary oocyteskoogu waa continuous production. Marka pubertyga laga bilaabo ninka ilaa uu deedhas u dhimanayo maxaa soconaya un
spermatogenesis ka way soconayaan. The primary oocytes ka haweeneydu remain dormant, waka waxay ahaanaysaa inactive in the ovarian follicles-ka ilaa gabadhaasi markaa puberty ay soo gaadho. As follicles-ku markay mature garoobaan oo puberty-ga ay soo gaadhay gabadhu, the primary oocytes-ka egg. Primary oocytes-ka maxaa ku dhici doona? Increases in size, qaar ahaan bay weynaanayaan, waxayna complete garaysanayaan marka ferrous mitotic division-ki. Markii hore xaggee ku joogeen primary oocytes-ku, prophase of meiosis 1 bay ku joogeen. Waxay soo gali doonaan metaphase, anaphase, telophase. Markaasi division-ki to give rise ay soo saaraan secondary oocyte. Waka gabadhii markaa primary oocyte-keegii markay qaagaadhay, maxay noqonaysaa secondary oocyte iyo maxay u kala baxaysaa ferrous polar body? Wax la yidhaahdo ferrous polar body waan arki doonaa primary oocyte-ki ugu xanta. Primary oocyte-ku waxay sameyn doontaa secondary oocyte iyo ilaa laba u kala baxaysay iyo mid la yidhaahdo ferrous polar body. Sababtu ferrous polar body ku noqday waan arki doonaa. Unlike the corresponding stage of spermatid, so markaynu barbar dhignaa haddana mar walba kii ragga division of cytoplasm kugu is the division of cytoplasm of the primary oocytes markay qaybsamaan waa is unequal. Sababtoo ah secondary oocytkani way weyn tahay, laakiin primary ferrous polar bodygani waa wax yar. Maxaa sababay? All cytoplasm yaa qaatay secondary oocytki, that's why kani markaa uu yaraaday kadibna uu noqday wax la yidhaha ferrous polar body. Marka ferrous meiotic division-ki muxuu sameeyey? Primary oocytki wuxuu kala bixiyey secondary oocyte iyo ferrous polar body. Ferrous polar body waa large secondary oocyte iyo small ferrous polar body. Sabab? Because of the cytoplasm is unequally divided, si isku mida ugumu qaybsan. Xagga secondary oocyte-ku uu helay almost all the cytoplasm. Secondary oocyte-ki muxuu helay almost all the cytoplasm, while the ferrous polar body receives very little. Taas maxay keenaysaa? The polar body inuu noqdo small, weliba inuu noqdo waxaan shaqo qabanayn non-functional cell, aakhirkana maxaa ku dhici doona? Degenerates, meeshuu ka bixi doonaa. Marka muxuu primary oocyte-ki markii gabadhu qaangaadho ay u kala baxeen secondary oocyte, iyo maxaynu iminka haysanaa? Ferrous polar body. Gabadhu markaa intaasi bil walba caadada markay hesho, when primary oocyte become secondary oocyte and ferrous polar body. Haddana caadada kale markay hesho, haddana 14 maalintay marayso, when primary oocyte maxay noqon doontaa? Secondary oocyte iyo one ferrous polar body, ilaa gabadha la guursado. Gabadha marka la guursado maxaa dhici doona? Secondary oocyte-ki marka ay la kulmaan egg sperm, sorry, oo ragga ay kala kulmaan, ayaa maxaa secondary oocyte-ku ay dhamaysan doonaan? Second polar body. Marka secondary oocyte-ki maxay samayn doonaan? 2-1 ovum wax la yidhaa oo matura iyo second polar body. Ferrous polar body-gina maxay samayn doontaa? 2 polar bodies. Marka halkaa maxaa kasoo bixi doona? 3 polar body iyo 1 ovum. Ovum-taasi maxay noqon doontaa? Ta fertilization-ka ka qayb qaadata. Laakiin gabadhu intaynan guur gelin maxaa ay samayn doontaa bil walba ay caadada hesho? One primary oocyte ayaa maxay u kala guyi doontaa? Secondary oocyte iyo ferrous polar body. Primordium germ cells-ka waa kuwa origin-ki maxaa ku dhacaya baynu nidhi? Mitosis. Mitosis markay ku dhaco maxay noqonayay? Waa iminka kii female-kan ka sheekeynanay? Oogonium. Oogoniumkaasi waxay isku bedelayaan intay mitosis weliba ku dhaco primary oocyte. At 5th month of pregnancy, soo mahayn xilliga gabadhu ay bisha shanaad ee uurka hooyadeed ku jirto, xilligaa maxaa dhici doona? Primary oocyteski waxay gali doonaa wax la yidhahdo dormant stage ama diplotene stage. Oo maxaa sababaya baynu nidhi? Waxaa sababaya follicular cells-ka oocyte primary oocyte-kan ku wareegsan ayaa waxay soo dayn doonaan dheecaan la yidhaah oocyte maturation inhibitor, OMI. Markay soo daayaan maxay joojinayaan? Inay primary oocyte-ku sii gudubto secondary oocyte. Gabadhu marka ay qaangaadho, way dhalatay, way qaangaadho, markay saa u qaangaadho maxaa dhici doona? Bil walba one primary oocyte baa la soo dayn doonaa. Primary oocyte-kaasi muxuu samayn doonaa? Ferrous mitotic division-kiisi buu dhamaysan doonaa. Waka ferrous mitotic division, xaggan primary oocyte-ku waxa kuugu joogaya ferrous mitotic division-ka intuu bilaabo oo uu kasoo galo faysiski kii koowaad prophase-ki ayuu halkaa ku joogsanaya. Kadib buu sii mari doonaa markaa metaphase, anaphase, telophase. Kadib wuxuu kala bixi doonaa one secondary oocyte, waa adiga arkaya, waa one large oocyte soo markiis iyo one small ferrous polar body, labadaasuu kala goay. Sabab bay labadan u kala yaraadeen way inaga cashirka slide-ka hore kusoo baranay, sababtoo ah secondary oocyte-kani muxuu wada qaadan doonaa all cytoplasm-ki oo dhan. Maxaa yeelanaya cytoplasm-kana? Dee wadagii yaqaanay salka maxaa ka dhaca? All chemical reactions-ki oo dhan, all nutrients-ki oo dhan baa yaala, all mitochondria oo dhan xaggan ay ku dhan tahay. Marka eg, secondary oocyte-kani wuxuu noqonayaa very huge, very large, halka uu kani very small ka noqonay. Halkaasay ku joogaysaa gabadha
aanan la guursan. Secondary oocyte bay bil walba samayn doontaa iyo one fairs polar body markastoo caado hesho maalintii 14-aad. Marka la guursado maxaa dhici doona? Second meiotic division. Marka spermtii timaado. Spermtii markay timaado second oocyte-ki maxay division samayn doontaa? Inay samayso one ovum iyo second polar body. First polar body inay noqoto two polar bodies. Saddexdan polar body way dhiman doonaa. Kaliya maxaa mature ovum kan, waa mature egg ovum marka la yiraahdo, kaasa fertilization ka samayn doona marka. Waa haddii gabadhaasi xaas tahay oy sperm ay timaado. Haddii kale maxay noqonaysaa in mar walba stage ka secondary oocyte ka oo first meiotic division kaasun ay ku joogto. Raggii markaad barbar dhigto waa kan spermatogenesiski, halka testiska dhikilaha maxaa yaala bay inuri primordial germ cells. Primordial germ cells kaasi wiiga shanaad bay soo gaadhayeen, soo maayn halka ay ovarigaba ka soo gaadhayeen primordial germ cells, balse gabadha way sii soconayaan ilaa iyo ay soo gaadhaan primary oocyte ay soo gaadhaan. Primary oocyte-kana maxay ku joogsan doonaa bay inuri bisha shanaad, laakiin ninka ma wiiga lixaadba halkaasay ku galayaan stop. Sabab follicle testiskani male waxa la yidhaahdaa seminiferous tubules. Tubeskii ismamtu ay ku qaangaadhaysay ma abuurmeen xilligan, waa immature. Maadaama ay immature tahay lix week, waa imisa waa bil iyo bad markuu ilmaha yari caloosha hooyadii ku jireen ninka ayayba halkaa ku joogsadeen primordial germ cellsku inay shaqo bilaabeen. Kadib ninkii markuu qaangaadho maxaa dhacaya? Primordial germ cellski maxay noqon doonaan? Spermatogonium. Taasi maxaa kusii dhici doona? Waxaa kusii dhici doona meiosis. Primary spermatocyte bay samayn doonaan. Primary spermatocyte-ka muxuu samayn doonaa? First meiotic division. First meiotic division-ka primary spermatocyte-ka muxuu soo kala saari doonaa? Two secondary spermatocytes are equally sized egg. Waa equally sized. Halka haweeneyda ay unequal cytoplasmic deficiency ay leeyahay. Labadani mid walba cytoplasm-keedii iyo wixeedii iyo way u dhameystirayhin. Kadib secondary oocytes, secondary spermatocytes-ka maxay samayn doonaan? Waxay samayn doonaan waxa la spermatheres. Waka mid waliba labo, labadani iyaguna maxay yihiin? Waa equalized. Maxaan haysanaa markaa four spermatheres-kaasi waxay xilligaa halkay yaalaan baad u malaynaysaa? Xilligaa waxay yaalaan testiska. Testiska markay ku samaysmaan laga soo bilaabo maalinta testiska ay kasoo baxeen ilaa iyo maalinta ay soo gaadheen spermatheerka waxay noqonaysaa muddo ah 2-6 cisho approximately way nagaanay. Waa intay ku samaysmeen. Halkaa marka ay spermatheer soo gaadhaan, spermatheerkaas way ka iman doonaan testiska. Xagee iman doonaan? Tuumbada dusha sare kaga xidhan testiska ee la yiraahdo epididymiska. Epididymiska markii yimaadaan maxaa dhici doona? Maturation of spermatheres into mature sperm. 40 sperm inay sameeyaan. Waqtigaas inay mursu dhici karaa bay ilaa 21 cisho kadib ayay noqon kartaa. Sidaa bay u qaangaadhayaan spermatogenesisku markaynu barbar dhigno oo genesiska. Waa kaneg secondary meiotic division-ku wuxuu dhacayaa bay inuri haweenka marka sperm ay timaado, waa adiga arkay. Wan sperm ay soo gaadha marka corona radiata ay sidaa u taabatay zona blue sidaasa uga soo gudubto ayuu second meiotic division ka halkaa ka dhacay. Haddii kale gabadhu maxay ku joogaysaa first meiotic division ka ambi ku joogi doonta? Okay, weli waxaanu ku jirnaa qaybtii oo genesiska at ovulation. Marka ay ovulation ku dhacayo, ovulation waa 14 day, waa maalinta 14-aad marka egga la soo saarayo. The nucleus of the secondary oocyte, weliba eggaas waa kee marka in stages-ka eegno waa secondary oocyte ba la soo saaraya. The nucleus of the secondary oocyte begins the second meiotic division ba ku dhici doona, but progress only okay. Laakiin second meiotic division kaasi ma sii soconayo, wuxuu ku joogayaa un prophase metaphase yuu sugayaa bay inuri sperm okay. If a sperm penetrates ay kasoo gudubto secondary oocyte-ka oo labadii layer ee ku wareegsana maxay kala ahaayeen? Waxa uu noo soo socdaa say u samaysmayaane corona radiata zona blusida. Markay layerada kasoo gudbaan ee kasoo penetrate groban, the second meiotic division is completed. Waa gabadhii xaaska ahayd marka if sperm ay timaado. The other cell-kii kale ee markii hore second polar body-ga first polar body-ga noqday, the second polar body soon degenerates. Second polar body-ga ka samaysmay secondary oocyte-ka iyo ovum-ku second polar body-ga maxaa ku dhacaya? Waa dhimanaya, isaga wakiil ee sperm waxa ku yaray cytoplasm-ka. As soon as the polar body is extruded, maturation of the oocyte is complete. Ovum bay noqonaysaa marka. Marka maxaad halkaa dareemaysaa? If ovulation markuu dhaco, maxaa la soo saaraa haddii lagu weydiiyo stage of oocyte-ku? Waa secondary oocyte ayuu maraya, iyo one first polar body ayaa mar walba jira. Laakiin secondary oocyte-kaasi waxa uu dhammaysan doonaa second meiotic division-ka if sperm ay soo penetrate garoobado marka secondary oocyte-ka labadiisii layer
كدب بودا عيا مركا كومبليشن كاس سكن بولر بوريجنا وديمان دونا فيرس بولر بوريجنا لبو كلا بحاي سومين يجونا لبدو دي وديمان دونا مركا كلية محالة فرتلاس كرين دونا أوفمكي وسكن بولر بوريجا وين وصو صاري هل كان دبحي نيوك دونا إيجا نمبر إسكا هويني دو هايستو يو إنجي سلايد كوراكو سو أرغني إنه قبر دو وحي هايستو إيجا وكان نو برامري أوسايتس فوم أفتر بيت إنه فيميل وين أغاني قبر دو مركا أي دالتو wax primary oocyte dambe wax egg dambe ah oo u sameysmaya ma jiro weyna gaarin okay hadaba say ku sameysmayaan ba xagga noo yaala okay there are hadaba 7 million primary oocytes during intrauterine life of the fetus gabadhu marka ay ku jirto bisha shanaad ilaa iyo 4 week ay soo gaarayso waxay haysataa egg ugu badan xilliga 7 million baahista 7 million ka There are approximately 2 million primary oocytes in ovaries of a newborn female. Okay. 7 million ki. Gabadhu markay sidaa u dhalato ba 11 million oo qura ayaa u noo ek newborn female. Yalla. But most regress during childhood. Laakin 11 million way sii dhintaan ilaa intay gabadhu childhood ka ku jirto, ciyaalnimada ay ku jirto. So that bay adolescent markay soo gaadato fudley markay noqoto adolescent markay noqoto ay qaangaarkii imaato no more than maba haysataba 4,000 oo ek waxaan ahay ee kata 7 million to 2 million to imika maxay maraysa 40,000 of these hadaba 40,000 kaasi xilli waxa jira waynu arki doonaayo in asharka qayb hore gametogenesis ku sameysmayo YouTube ka taala daawan doontaan iyadoo aan aad u kala saarsaaray of this 40,000 ka 4 qura approximately ayaa noqonaya secondary oocyte ana expert kuwaas aan la soo saari doona at ovulation in qaymar kasta oo ay caado hesho maalinta 4-aad ovulation ku dhacayo hal egg baa laga soo saari doona 400 buugta qaar waxay qoran 400 ilaa 500 inta u dhaxaysa during the reproductive period gabadhu marka xilliga reproductive period ka haysato maxay haysataa 400 ilaa 500 egg ayaa haysata maalinta deeshanta 400 egg habada ugu dambeysa laga soo saaro in ovariga saasay ku dhalmadiisa marka the number of oocytes ka hadaba that ovulate macnaha ovulation ku dhacay la soo deynaya is greatly reduced dib bay hoos bay u dhacaan in women who take oral contraceptives dhibaatooyinka oral contraceptives ka ay leeyihin waxaa ka mid ah haweenka xitaa ovulation kala soo deynaya ay ka dilaan because the hormones in them prevent ovulation from the occur maxay u diidan marka in ovulation uu dhaco marka eggi ma soo baxayso marka halka maxaynu garanay gabadhu marka ay bisha shanaad ay ku jirto ilaa iyo ay soo gaarayso bisha sagaalaad waxay haysataa 7 million markay sidaa u dhalato ay dhalanayso ayaa maxaa dhacaya 7 million ka 500 million oo kamidi waxa ku dhacaya atresia waa maxay waa cell death way dhimanayaan celliscas marka dhintaan only 2 million bayba after birth haysataa markay u dhalato gabadha ogxaanteedii ovaries ogxaansidii waxaaba ugu jiraba kaliya 11 million labada milyan haddana way sii dhiman doonaan ilaa inta ay ku jirto caruurnimada childhood markay soo gaadhaba adolescent-ka kaliya waxayba haysataaba 2 milyan 4,000 kaliya waxaa ka sii badbaadi doona xilliga reproductive age-ka ay soo galayso oo macnaha gabadhu waxay yeelan doontaa stage la yiraahdo an ovulatory cycle stage waxay heli doontaa caadad ay hesho laakiin wax ega aan la soo saarin stage-ka wax ega aan la soo saarin ayay nambarkan 4,000 intoodii badnayd sii dhimanayaan markay sidaa xabadii eggii ugu horreysay la soo saaray bakhaarka ovariga waxaa ku jiraba 400 ilaa 500 dee bil walba marka xabad la soo saaro gabadhii goormay kaga dhamaanaysaa haweenka qaar wuxuu kaga dhamaanayaa 47 sano iyadoo jirta ilaa haweeneeda ugu dheer 500 ay ugu jirtay imise kaga dhamaanaysaa 56 sano okay marka 56 ayay inta badan haweenka ugu badani ay ku dhalma daayaan because of the habadii ugu dambeysay gororkii ayaa ka soo dhacaya marka 400 ilaa iyo 500 eg ayay gabadhu markay qaangaadho ay haysataa marka 400 iyo 500 eg ma primary oocyte ba mise waa secondary oocyte mise waa ovum ma ay waa secondary oocyte primary oocyte ma way ka soo gudubtay primary oocyte kiyo waxay primary oocyte ki kaga soo gudubtay at puberty markay timiday hormoonadii la soo daayay ayaa maxay sameeyeen primary oocyte-ki inay ka dhigaan secondary oocyte oo mitochondria marka mitochondria kadibna ma waxaa soo baxaya secondary oocyte
iyo ferasti boler body ovumku goorma samaysmaysaa baynu nidhi waa haddii isbam ay timaado gabadhaasi xaas noqoto oo isbamtii ay dalooliso secondary oocytki kadib secondary oocytki maxay samayn doontaa waxay complete garayn doontaa second myotic division kadib second myotic division markuu dhaco maxaa samaysmaya one ovum iyo second boler body ferris boler bodygii horena muxuu noqonayaa two boler bodies saddexda boler body maxay yihiin waa immature degenerates way dhimanayaan only maxaa soo hadhaya ovum ovum taasaa markaa fertilizationkii ka qayb qaadanaysa okay waa adiga arkay markaa this the ovary ovarygii maxaad arkaysaa eg you see that halkaa primordial follicle baa yaalla waa adiga arkaya ovarian ligamentka gacankaa markaad istaagto primordial follicle-kii maxay sameynayaan inay sii tarmaan waka maxaa ku wareegsan layro waan baranaynaa structure-ka in ovarigan iyo wuxuu qaybsamay iyo haddaynaan baranin ma garan karna siyaabaha wuxuu soo daynayo this the ovary xididadii dhiigga waa adiga arkaya bartanka yaalla waa adiga arkaya maturationki waka isagoo sameynaya ovulation waynu baran doonaa structure-kiisa iyo functionkiisaba ovariga haddii alla yidhaahdo boler bodygii aynu usoo yar noqono boler body waa nagi lahayn durimayosiska one primary oocyte gives rise to four daughter cells each with mid waliba maxay sataa labaiyo labaatan chromosome iyo one x chromosome ila waa female however only one of these develop into mature oocyte the other three the boler bodies receive little cytoplasm when again and degenerates during the subsequent development waa dhimanaya similarly one primary spermocyte egg ragga egg sorbadhiga one primary spermocyte oo raggii gives rise maxayna siinayaan to four daughter cells bayna siinayaan afar daughter cell bayna siinayaan two with mid waliba maxay sataa labaiyo labaatan chromosome plus one x chromosome ama two with 22 plus chromosome plus one y chromosome oo dee ragga y x kaba iyagaa sidaa soo ma however in contrast oocyte lakin oocyte formationka marka waana dhigno all four develop into mature gametes ragga afartuba maxay u noqonayeen mature gamete waa inaga sawirka kusoo aragnay marka okay halkaa waxaynu kaga baxnay oo genesiski qaybtii haweenka siday u samaysmayo eggu iminkana waxaynu gali doonaa spermatogenesis sida uu samaysmayo isbamtu reverse to the spermatogenesis waxaynu odhanaynaa reverse to the entire sequence of events by which primary chemsalisku oo spermatogonia haweenkana maxay ahayd halkaa spermatogonia ragga ogonia bay iyagana ahayd eg ogonia marka spermatogonia maxay loo transfer garayn doonaa into spermatozoa ama matured sperm it begins ragga goormay bilaabmaysa at puberty halkaa barbardhig haweenka goormay u bilaabantaa at 5 months of pregnancy marka caloosha hooyadeedu ay ku jirto ayayba shan bilood ay marayso ayay gabadha u bilaabmay laakiin am sorry weliba halkaa waa sii qalday sorry sorry it begins ragga wuxuu bilaabmayaaba inu at puberty lakiin haweenka at 6 week marka ay soo taagnaadaan ilaa ay 5 week soo gaadhayaan wuu socdaa oo primary ogoniyadii maxay noqonaysaa primary oocyte halkaabay ku joogsanaysaa laakiin inaga maxay ku joogayaanun primordium germ cells markayn primordium germ cells at puberty soo gaadhno ayaynu wadi doonaa ilaa dee qofkii weynaado uu dhimanayo haddaba the entire process of spermatogenesisku wuxuu socdaa waka approximately 2 months waka weliba waa spermatogenesis spermiogenes hadday tahay oo maturation of sperm ay tahay ka dhacayso epididymiska maxaa ku biiriya baynu yidhi additional 21 days ayaa ku biiray haddaba shortly before puberty inanku intuunan qaangaadh soo galin kahor sex cordska ku yaalay testiska dhiglihiisu acquire waxay samayn doonaan liman meel bannaan bay samayn doonaan oo tuumbo oo kale ah and become meeshaas maxay noqon doontaa seminiferous tubulus waka seminiferous tubulusku waa maxay waa wixii isbamta inay samaysanto suurtogelinayay at the same time hadaba xilligaa uu ilmahaasi ku dhow yahay inanku bibertigii primordium germ cellskii weligood ba iska dhex yaalay testisku gives rise xilligaa waxay bilaabi doonaan to spermatogonial stem cell inay noqdaan celskaasi emerged from waxay kasoo bixi doonaan this stem cell population si ay u sameeyaan waxa la yidhahdo eg maxay ka yimaadeen spermatogonial stem cells marka hore eg halkay ka yimaadeen primordium germ cellski muxuu sameeyey spermatogonial stem cell waa one stop ma arkaysa second stopka maxaa dhici doona spermatogonial stem cell becomes type a spermatogonia waa stoptii labaad soo markiis kadib haddaa intan xagee ka dhacaysaa seminiferous tubuluska
type A isurotogonia maxaa ku dhici doona mitotic division labalaba qaybsami doona maxay noqon doonaan hadday type A ahaayeen type B isurotogonia hadla socota type B isurotogonia are transformed maxay isku bedeli doonta primary spermatocyte imisa istabanayna horta kow waxaa samaysmay seminiferous tubules meshil ilaahay ugu talagalay inay spermtu ku qaangaadho marka seminiferous tubuleska samaysmaan sperm meshi primordial germ cells kuligood iska yaleen primordial germ cells could become active markay active noqdaan waxay soo saari doonaan spermatogonial stem cell ya active ka dhigaya halka yaalo waa dheecaankii ragga ayaa yimi xilliga testosterone okay primordial germ cells waxay sameyn doonaan stepta koobaad spermatogonial stem cell waa one step second step spermatogonial stem cell becomes type A spermatogonia waa stepti labaad markaas stepta saddexaad type A spermatogonia waxay ku dhici doonaan mitotic division laba si qaybsami doonaan waxay noqon doonaan type B spermatogonia waxay isku sii form garayn doonaan isku sii transform garayn doonaan isku sii qaabayn doonaan into primary spermatocyte primary spermatocyte waa dalar chesty germ cell in the seminiferous tubules waa marka sperm-ta raggu ay ugu weyntahay ay dhex taalo seminiferous tubuleska primary spermatocyte baan imika haynaa okay waxaa sawirkii type A spermatogonia become type A weli bale spermatogonia waxaa ku dhacaya mitosis division wayna galeen wuxuu soo gali doonaa type B waa digaarkii type B-gii muxuu sameeyay primary oocyte halkaas ayna imika slide kore ku joognay waxay noo dhiman secondary oocyte-ka aynu eegno okay each primary oocyte and spermatocyte-kii subsequently si isugu xigxigta ayay undergoes u mari doonaan waxa la yidhaa ile markii hore primary spermatocyte muxuu yihiin baanu the largest sperm cell weeyaan xilliga undergoes waxaa ku dhacaya reduction wayna yaraanayaan division wayna qaybsamayaan waka reduction division intay yaraadaan size-kii yaraado ayay haddana sii qaybsamayaan the first waxaa dhacaya markaa mitotic division first mitotic division muxuu soo saaraya markaa 2 haploid 23 chromosomes soo maa secondary spermatocyte waa 2 haploid secondary spermatocyte la soo baxay marka maxaa nahnaa secondary spermatocyte subsequently iyadoo saa isugu sii xigxigayso the secondary spermatocyte-kii undergo iyagana waxaa ku dhici doona second mitotic division firstu goormu dhacay primary spermatocyte-ku ku dhacay primary spermatocyte maxay soo saareen secondary spermatocyte kadib secondary spermatocyte maxaa ku dhacaya second mitotic division maxay samayn doonaan mid waliba maadaama laba ahaayeen mid waliba laba kalu soo saari doona maxaa samaysi doona marka 4 haploid spermatids wax la yidhaa imika maxay nahnaa spermatid halkaa maarkaysa spermatidka shaqadii waxaa dhammaatay testiska seminiferous tubuleska halkaa ku dhammaatay spermatid okay spermatidskii haddaba are gradually transformed into 4 mature sperm by a process loo yaqaano spermiogenesis haddaba spermiogenesis waxa ku ka dhacaya waa lagu weydiin doonaa spermatogenesis waxa ku ka dhaca lagu oranaya testiska laakiin spermiogenesis waxa ku ka dhacay in the epididymis xaggii ku joogaya spermatogenesisku wuxuu ku joogayaa spermatids 4 spermatid markay samaysmaan shaqadii maxaa dhammaatay testiska lagu hayay xaggee la iman doonaa meeshii de spermtu intay ku qaangaadho ay ku storgaroobaysay until lasoo saarayo halkaana maxaa la yidhaa epididymis processka ay ku qaangaadhay ee maturation ay spermatid to sperm ay ku noqoto maxaa la yidhaa spermiogenesis ee kala garo spermiogenesis processka horoo dhanna maxaa la yidhaa spermatogenesis okay waka egg you see that area-da ilaa halkaa lasoo gaadhayo maxaynu yidhi ilaa halkaa lasoo gaadhayo waa de seminiferous tubuleski de waa testiskii waxani waka seminiferous tubules halkani dee testiskii ma hadda spermtu ay ku qaangaadhayso eg waa maxay halkani waa epididymiski waa meeshii dul taallay testiska the process of spermiogenesis se u dhacaa haddaba kow formation of the acrosome waa in horta sbemta cup loo sameeyo the heart waa ina koofiyadan maaragtay mootooyinka laysaga ilaaliyo haddii ay dhacdo si madax waanu dhaawac uga soo gaadhin waa in acrosome noocaasoo kale loo sameeyo covers the half of the nuclear surface and contains acrosomekana maxaa ku jira enzymes hadhow toole sbemta ay ku dagaal tegi doonto markay fertilization ka sameynayso waan arki doonaa enzymeskaasi magacdooda iyo waxay qabtaan to assist in penetration during fertilization okay kadib maxaa dhici doonaa condensation of the nucleus nucleusti way isku soo ururi doontaa very condensed bay noqon doontaa thickened and reduction of the nuclear size qaradeediina way soo yaraanaysaa
waxa uu samaysi doonaa islantii neck qoor waxay yeelan doontaa middle piece qayb dhexe iyo daba dheer sharin waxa ka daadan doona cytoplasmkii ayaa ka daadan doona habkaas maxaa la dhahaa waa process of the spermiogenesis muxuu maraabaal goornaya kow formation of the agrosome laba condensation of the nucleus saddex formation of neck middle piece and tail kaafraad maxaa la goornaya sharin of the mosty of the cytoplasm waa diga arkeedee matured sperm waa diga arkaya agrosome bay leedahay waxaa yelowaa waa maxay waa dheecaanadii ku dhex jiray ee ahaa hydrolytic enzymeskii loogu talagalay hadhow tole inay penetration kaga qayb qaadato maxay nuclesti wata halkaa taala maxay yeelanaysaa neg bay yeelanaysaa qoor waa diga arkaya middle beaska maxaa u yaala mitochondria mitochondriada maxay u samaynaysaa markaa energy given maxay siinaysaa tamarti iyo maxay yeelatay daba dheer waa diga arkaya mature sperm are free swimming de xilligan marka way dabaalan kartaa actively motile cell weeyaan waxay leedahay madax waxay leedahay qoor iyo dabo the head of the sperm maxaa ku dahaaran waxay noo bixinay agrosome agrosomka maxay waa cablay secular organelle containing several enzymes oo cab sidii coob koofiyad oo kale oo ugu jirta these enzymes maxay fududayn doonaan hadhow yes waxay fududayn doonaan ka gudbidda penetrationka ka dhexbaxa corona radiataha iyo zona blusidaha ay u leeyahay yaa iskale corona radiata zona blus secondary oocyteka iskale ee egga during fertilization waa inay ka dhexbaxaan marka dheecaanada agrosomka iminka hoos yaalay hadhow waa kuwa lagu daloolin doono corona radiataha iyo zona blusidaha secondary oocyte ku leedahay during fertilization the neck of the sperm is the junction weyaan iska galayaan herka iyo tailkuna the tail of the sperm dabadii bay untimi dabadu maxay leedahay three segments qayb middle bisa qayb principal bis leedahay iyo qayb end bisa inteer ugu dambeysa ugu dhuubana the tail provides motility iyada shaqada ugu muhiimsan waa maxay waa dhaqdhaqaaqan inay dee spermtii intay ka tagto iyo faajinihii oo uteruski sii marta waa inay tagto ilaa iyo fallopian tubekii waka oo ay gaadho waka it transports to the site of fertilization additionally middle biska maxaa u yaalay mitochondria waynaka aragay mitochondriyadu maxay provide garaynaysaa marka adenosine triphosphate macnaha ATP tamartii bay siinaysaa necessariga for activity day ay ku dabaalanaysay spermtu ayay siinaysaa marka spermiogenesis in a fertile male ragga dhalaya approximately maxay soo daayaan maalintii 100 ilaa 200 million oo sperma ayay maalin walba soo daayaan ninku markuu dhalay production of spermt maxaa la yidhaa spermiogenesis an spermatogenesis waa kuwa labadii eray spermatogenesis xagee ka dhacaan baynu nihi spermatogenesis takes xagee ka dhacaan in the testis laakiin spermiogenesis xagee ka dhacaan in the epididymis takes about 60 to 64 days in additional maxaa raaciya waka 12 ilaa 21 cisho oo spermtu loo gudbin doono epididymiska halkaasoo epididymisku ay tahay meeshay kusii qaangaadhayso oo ay mature sperm ku noqonayso iyo hadhowna ay ku develop garanayso dhaqdhaqaaq saa'ida inay keento oo marka lasoo ejaculate garay lasoo tuuro ay ku tagto markaa side of fertilizationki halkan maxay noo yaalla marka hormonal factoriska saameynta ku leh spermatogenesiska spermiogenesis markaynu ka hadlayno spermatogenesiska waxaa regulate garaya dheecaan kale dhaa LH luteinizing hormone kaasoo anterior pituitary glandku qanjirka anterior pituitary glandku soo daayo markaa LH maxay ku dhegtaa receptors okay testiska dhikluhu wuxuu leeyahay laba sal labada sal waxaa la kala dhaa leydig salis iyo sertoli salis eg maxay kala qabtaan leydig saliska waxaa ku dhegaya dheecaankii LH ee laga soo daayay anterior pituitary glank markuu ku dhego wuxuu halkaa kasoo daynayaa testosterone markaa dheecaankii testosterone ee ragga xaggee laga soo daayaa saliska testiga la yidhaahdo leydig saliska maiga haysa halkaa which in turn saliskaasina oo testosteronkaasi new drain sii gelin doona sertoli saliskii oo sertoli saliskuna waa maxay waa kii bramod garenaya spermatogenesis waka maxaad kala garatay haddaba there are two salis in the testis leydig salis which produce testosterone and sertoli salis which make sperm follicle stimulating hormone dheecaanka labaad ee FSH isagana waxaa laga soo daayaa anterior pituitary gland isaguna wuxuu ku dhagaa sertoli saliska si uu stimulate gareeyo weliba isla sertoli saliska maxaa kaloo laga soo daayaa testicular waxa la yidhaha fluid production oka menidi ayaa laga soo daayaa testicular fluid production and synthesis of intracellular androgen receptor protein wuxuuna u samayn doonaa sertoli saliskan ilain wuxuu samaynayaa spermiogenesis si dheecaankan testosteron meelihii uu ka qabsanayay receptoriskiina yaa u samaynaya dheecaankan FSH ayaa uga samaynaya halkee sertoli salis dadka qaar infertilityga maxaa ku dhaca
إن دعان كي تستسترون وقبسن كري وايو سيرتولي زالسك because of measure maxaa ka maqan intracellular androgen receptor proteins marka qofka maxaa deficiency ku ah dheecaanka la yiraahdo FSH ayaa ka yar taas ma keenaysa marka dheecaanka inuu fluid kiina sameeyo waayo oo siminta qofkaasi ama manidaasi ka imanaysa inay yaraato iyo in waliba receptor ki meesha ka baxo okay halka maxaynu garanay hormonal factor ka saameynta kule serotonin qaybti serotonin ka isbumtana sameynaysay dheecaankana soo deynaysay biyaha badan line in the seminiferous tubules support and nurture the germ cells waxay quudinayaan nurture waa quudinta the germ cell and may be involved in the regulation of spermatogenesis isbumti hadaba la soo sameeyay are transported passively from the seminiferous tubules to the hypogenia epididymis halkaasoo lagu kaydin doono ilaa ay noqonayaan mature oo ay ku qaangaarayaan diyaarna u noqonayaan inay sameeyaan fertilization dheecaanada kale saameynta kule waxaa ka mid ah growth hormone dheecaanka la yidhaahdo is another body hormone like thyroid hormone oo kale is necessary for controlling isaguna wuxuu si fiican u ilaaliyaa background metabolic function iska uu sameeyo testosterone marka growth hormone specifically wuxuu ku baramogreeyaa uu kor u qaadaa early division-ka spermatogoniyada spermatogoniyadu inay noqoto type A spermatogonia type A spermatogoniyadu markay deficiency sameeyso ay noqoto marka type B process-ka hore ayuu growth hormone-kan ka qayb qaataa marka halka waxaad arki doontaa if growth hormone-kan uu yaraado themselves in its absence waka hadii growth hormone-kan yaraado spermatogenesis-ku is a fairly deficient at be hoos ku dhacaysa or absent ama waaba la waayaa taa ninka maxay ku keenaysaa infertility inuu noqdo madalays waa sababaha kale iyaduna madalaysnimada keeni karta abnormal gametogenesis baa dhaca oo qaabkeedu inuu isbedelo waan arki doonaa waxaa keena genetically disturbance of meiosis baa iman kara qaybsankii meiosiska aynu rabnay inay gametogenesisku qaybsamaan ayaa qaldami doona waxa la yidhaahdaa dhici doona sida non-destruction ayaa dhici doona formation resulting in formation of chromosomally inuu yimaado abnormal gamet gametan chromosomekeedii si fiican ugu qaybsamay 23-23 ayna u kala aadin labadii dhoota cells if involved in fertilization kuwa marka chromosomal abnormal gamete kale ama non-destruction ka hadday ka qayb qaataan fertilization maxaa dhacaya these gametes with numerical chromosome abnormality ka qaba number ahaan u qaldani cause waxay keeni doonaan abnormal development ilmaha samaysma inuu si qaldan u development garo sida trisomiga kale sida xanuunka ka dhalanaya ee Down syndrome iyo monosomiga xanuunka ka dhalan doona isna la yiraahdo Turner syndrome marka iyaguna maxay ku imanayaan hadday abnormal gametes ay jiraan wadigaar kii marka chromosomeski halkaan maxaa dhacaya cross genophagy wanaagi cytology si fiican ugu soo dhiganay kadib eeg halkan waxay ahayd labadan chromosome inay labadan kala tagaan meel quray isugu tagay oo kaana non-destruction day imika empty chromosome empty spermatin meesha ka qayb qaadato day waxa imanaya marka abnormal in waxa imanaya marka individual shakhsi wax badani ka qaldan yihiin sida Down syndrome oo kale sida trisomy oo kale abnormalities ma marka qaar dhaca gametiska oo spermatin ee ku fiirso these primordial follicle waa eggi tani oocyte ki weeyaan wadigaarkii hal isbam oo laba madax leh ama hal isbam oo laba daba leh ama isbam yar oo dhuuban oo yar oo bilaa daba oo daba inay dabaalata yaraanis eg isbam this isbam hadar kasa madaxa aad weyn you see tanag madaxiga aad yar daba dheerna weynad marka abnormalities kan haday yimaadaan maxaa dhici kara in ilmihi وقالدمو it can be in a number like isospermia number haye neo qaldanato or oligospermia ay midna sayd noqoto midna wax ka yaraadaan or different morphological abnormalities ay dhacaan wadigaar kiistil abnormalities ka ee waxa soo waa sperm abnormala meesha ka qayb qaadato fertilization ku sameysana maxaa imanaya abnormal baby inuu sameeyo marka oo xanuuno badal oo chromosomal abnormalities le inuu soo dhasho haddayna soo rodhigna marka oocyte ku say ku sameysmayeen iyo spermatozoohu oocyte-ka waa massive cell oo hadii jir oocyte-ka ka weyn oo adiga arkayo da sperm way dhex gashaa marka massive weeyaan marka la compare gareeyo spermatozoite-ka oocyte-ku laakiin waa immotile de halka unbay joogisa site of fertilization ka dhaco waa inay sperm tu timaado with respect to sex chromosome composition-kiga marka aad eegto only one kind of normal secondary oocyte baa haysata 23x oocyte-ka maxaa loogu yimaadaa x zoro undid maxaa ku wareegsan laba layer zona pellucida iyo layer kale oo la yiraahdo corona radiata u fiirso isbermatozoa isbermatozoa waa microscopic saga
وحاد يرى آد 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 يرى ميكروسكوب لو غارك كرو مركه لا بربر ديغا اوسايد مركه اوسايد كا كوين وانا غارك ثاني واتيه هيد ان موتيل لكن ما نقنيا هاي لي موتيل وذ ريسبكت تو سكس كمرك انا اغنو كروموزوم كوغ مخو جيري كرا ايدا 23 اكس اور 23 واي نو زون بلو سي لو حكو ريكسن ماجرو كرون ريت كو ريكسن ماجرو كليا هيركا اسبمت ما حكو ريكسن اكريزوم با كو ريكسن او ديعانو ايو كو جيران زمريغا مركا انا اغنو زيغتكو و خو دحمرا او سميا وي نغاني دي كليفيج نو قيب سمو سو سو سارو وحنا دا بلاستوميرز سالسك هدو توله سيقي قيب سمي دون ابروكس ميلي 3 دايز مركا دادا فيرتلايزيشن ا بول اوف 12 اور مور بلاستوميرز با سمي سدون لو يقانو موريولا موريولا هاس مركا يوترس كو غلا مركو يوترس كا غلا موريولو مخس بدلي بلاستوسيست مالنتا شنات افتر فيرتلايزيشن كا سونو بلوسيلو مخس سمي سمي اس شك وكدادني مخا سو دخغلي بين يوترين ميلك By the end of the first week, the blastocyst is superficially implanted in the endometrium. Halkaas ayaan ku dhameynay markaa lecture-kii qaybtii koobaad ee general embryology-ga. Aad baad u mahadsantiin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.